marka hal hees ba laba hal hees ba jirta aan ku dhiriday inaan dib u soo nooleeyo heeskan waxa qaadashay mirada car waxa la yiraahdaa horumarina dhabada adoharaqabuuyo agarlii ku jiran nabad dhiishaadu ilatay layska maharaati fidma hurudda waliga lama hudaahudeeyo looma haaje gacanti walagu hagoogtaa ogolaan gurayniyo sida hooyadoo kale hoyweeye nabaaduye hoyweeye nabaaduye aan wada hananno aan islahayno hareeraha aan qabanno horumarino marino horumarino nabada heeskaasan ku dhiiranayaa inaan dib u soo noqono insha allah su-aalihii iyo aan u malaysaa inaad si ugu dheeraane naciima soo qona dhankii gabdhahani aad ba haddana usii jiidanaysaa aad weyn dhanka gabdhaha koley qorshayaasheedii ay kamid tahay gabar walbo oo soomaaliyeed magac loo bixiya magac ay leedahay inaan kasoo heeso insha allah haddii mood ku idaayo naciimo marka naciimo eryada waxaa iska leeyahay abwaan maxamed jooqle aan umaleyna imikin garow joogo laxanka waxaa ku laray fanaan dhalinyaro ah saaxiibkay garow joogo ku sugan waliba kooxdii hore muhuraanbaan cumar fahmi muusika waxaa tumay maxamed ciito
ragii gobonimo ayaan deganeen azaan dacaddii ku doorbiday danteenna ogo qalbiga dakhradaa macaan ka daweey